Habde belletil. Yadi. Ne ditilene halasa qabte ana afi. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wala la qaliga wa salaam ya salaam kid badi atay. Qof subscribe wa subscribe sarsodo kal muqalka wala kale soo mudan u gaaro. Qof kasto muqalka daawna ka oosayna muqalka like saaro. Muqalka like ta in haka baqiin qof kasta hadaan daawatay muqalka sidoo kale like saar. Sidaa muqaalka sharaf soo arkteen baa dhacdada aan wado laga yaabaa dad badan hata inay aamini waayeen laakiin waxa ku qasbantihiin inay aamintiin maxayna Soomaali ayaa ka dhalanay dhammaanteenba taas oo wax walba ka fila karto haddaba macquul ma tahay inaan aaminto ama aqaad aad dhiciyo hooyo Soomaaliyeed ayaa waxa loo dilay jabrooti ah haddaba jabrooti ah rooti aad taqaanaan rooti saa u taqaaniin ayaa hooyo Soomaaliyeed waxa loo dilay rooti dartiis weli rooti dhan maahane gobol yar oo rooti ah darteed ayaa hooyo Soomaaliyeed nafteeda loo dhaafiyay cunugyarna waxaa looga dhigay rajo dhacdadan ayaa waxay ka dhacday maalmada shalayteed magaalada Muqdisho dhacdadan oo ilaa haatan dadkay hadalhayaan maxaa yeelay waa arin la yaab leh in gobol yar oo rooti ah oo isagoo dhan hal doolar aad dhameyn wuxuu joogo in qof dhan naftiisa lagu jaro dabcan aniga xamar ma joogo laakiin rooti hadda qiyaaso halkii doolar kaba badna saddex xabo meelaha haddii aqal dareen marka waran gobol yar gobol waaya ayaa hooyo Soomaaliyeed nafta looga jiray wiilkeeda hadlaayo oo isagana iska curiyaan iska dhibana ah wuxuu leeyahay waa cafiyey ninkii hooyadii dilay ninkii hooyadii gobol yar rooti u dil waa cafiyey wiilkana waa wiil saacada lugaha ka hitinaya wiil oo boqolkiiba boqol caafimaadkiisa yahay maaha dhibka waxaa geystana waa askari oo canshuur doonaya inuu ka qaato hooyada Soomaaliyeed laakiin hooyadii Soomaaliyeed way u diiday rootiga ayuu kula dhagay waxa uu dhahay rootigan gobol ii gooy ayadana wad ayaa waday iyo weli wateeda oo dhammaatay isaga halkaas ayuu ku dilay bal muuqaalka inanka yar ee la daawada waa muuqaal aad iyo aad murugo badan haba debeletil ne ditilene hala soo qabte ana caafi sida uu jeedaan wiilkan yar hooyada baa dhashay waa wiil isaga xataa hadalka buunaafa ka yahay wiil caadi hadli kara maaha wuxuu leeyahay ninkii dahooyada baa soo qabtay ana caafi ana bacafiye hadba ninkii dilay hooyadiis wuxuu leeyahay ana cafiye waa wiil iimaan leh maxay maanta diixda loo toogto ee ninkaasi hooyadiis dilay oo gabar rooti u dilay waxba ma soo siyaadinayso haba debeletil yadi ne ditilene hala soo qabte ana cafi xasan waxa uu isku hawlay cadaalad u helida hooyadii nimco xasan cali oo loo dilay kun shilin Soomaaliya waxa ay sababsatay gacanta askari boliis oo ay ku murmeen qiimaha dhowr xabo oo rootiya markaasoo uu xabad isu weydaariyay iyada iyo haweenay kale xasan maxamuud waxa uu ka mid yahay dhibanayaasha ciidamada qalabka sida ee soomaaliya hooyadii waxaa dilay askari ka mid ah booliiska gobolka banaadir iyadoo ku sugan suuqa kaaraan oo ay ku ganacsanaysay markii askariga la soo qabtay tiirka toogashadana la geeyay xasan ayaa go'aansaday inuu iska cafiyo askariga maadaama uu ogaaday inaysan hooyadii u soo noqon doonin hataa haddii laga abaalmariyo dilka uu askarigu u geystay sida maqashaan askarigu waa la soo qabtay isagoo cadaalad la marsiinayo oo isagana macnaha sidoo u dilay maamada miskiinta sidoo dil rabo wiilkaana lana cafiya dilina maxay la dilay dil xataa maxaa hooyis musalaam taasi waxa ay dhaxalsiisay maanta inuusan haysan lacag uu isku daaweeyo maadaama uu ku dhacay xanuunka neerfaha oo naafa ka dhigay xubno ka mid ah jirkiisa shacabka Soomaaliyeed ayuu ka codsanayaa inay caawiyaan waa wiil lugaha naafo ka oo dushiisa aad ka milicsan karto duruufaha iyo dayaca isbarkan ee rajanimadu ay ku reebtay qaboono iyo qorax kasta ayuu u istaagay xarumaha dowladda tiyo kaamirada qaran isagoo sidaan ah oo dhibana ah hooyadii u shaqeynaysa rooti wareejinaysa ninkii dilay walaal waxaa dhihi karaa aakhir warbaa ku yaal muhiim maaha in isagana la toogto laakiin maalinta aakhir warbaa ku yaal ninkaa miskiinka hooyadii u shaqeynaysa daamadaha ka toogatay isagana cudurkan neerfaha halis la ah dhibkeeda leedahay tiyo kaamirada qarsoon uu ka soo muuqanayay maalin walba kolkaasoo ay in muddo aasheedda kala socdeen saraakiisha laamaha amniga gobolka banaadir ilaa eedaysanaha la soo qabtay maxkamaddana la hor keenay labadooda qoysna ay ku heshiiyeen in mag la kala qaato maadaama idan cafisa laga helay waalidkeeda iyo caruurteedii saasoo ay tahay tallaabadaasi xasan waxba uma tarin weli waxaa ku gadaaman duruufihii hooyo la'aanta maadaama uusan daawo u helin xanuunka neerfaha oo dhibaato u geystay lixaadkiisa dhakhaatiirtuna ay ka dayriyeen mustaqbalkiisa haddii aan degdeg wax looga qaban haba debeletil ne ditilene hala soo qabte ana caafi
طبعا ومقال مروي له ومقال عادي يا أخي ربنا يل كان سدوا والله طبعا وسكي لا ما هن أي وح هاي حنون كني مركا هاي وهذا الكي حتى كقب صدي وعليه هو يدي نكيد دي الوالس وقبتي لكن أنا عفي ما دام هدي نكاس لذيله أستغ هو يدي أسن أسول عبلي ها لا غال نجات لدل هودي مثلا ونا بين اسمع وعور العلا هدي نكا لذيله هو يدي مثلا ونا وما يمثلا ونس وحبه مثلا ونس اسك صور ما كبرال اسك صور أكو بيلها هاي ذا إن شاء الله حار إذا نجينا أنا ما نتوقع خرجنا دكولة كلنتي. أودي ما طلعنا كره حساب ما كخفت تمت. نجا نجا أودي تسمت لي. فاهمين أي؟ آه. أودي أسمع اسمعي حبت تفتت. تسمت لي. سلام عشان عليه حبت إسوا كوا وينايو أي كفكتي ده نو نهيك شهد كاسي أي هو يدي سكول مات حسن محمود وحى وبرشاد كعصنا يا إن لو كلميو الله قد يقود قاله وكويب سدوا موتوا لقطة وكمارمو تال تال واتا تفر واتا ما لا ليدينين مال نافع ما وحروا موتا نافع ما ترتي ما تران وصلويا مسعودير حتى أصعيني تستحنوني قوى طبعا موقال كويل كايا إتا كبدا مدعوة كرا موقال مروغا له ساوجي الدين هويديس سدا اوجي الدين هويديس اسكريكا ساكد ديلي أوروتي درتيس هواي راس مسكين تمودها وطوكتي ودمان حلي هلي عاويه وعنك وويل نا عريانا سوجدان وحنون كديم برك هايو مرك حلي موت حتى أقص على حلي إيبي ما دام هايدي وشقين زلك دلع مرك قفي عابنا يو نمبر كاس موجودين طبعا هل كان صور لي على نمبر كوري وهاي إيه في سي جيسا نمبر كاس وقدر وح كل عابني سد إن كان مسكين كا ما أنت رجلا لدقي هايدي سن لو دلع حبت روتيا dabcan waxyaabahan iyo waxyaabo kale ee Soomaaliya waa ka dhacaan in qof loo dilo kushiin wa Soomaaliya qof loo dilo qof xaarkii saaxiibad sigaar loo dilo marka waxa waayay naftu wax qiimo ah habeeraatay gudaha Soomaaliya ma kalaha marka baraad waxa ku leeyahay Ilaahay hawna haristo hooyo adigana sabarka badi waxa waayay waa la wada dhimana qof walba ee tiisa dhimaato wada dhimana marka qof kasto muqaalkan daawanayo waxa ka codsanaya wiilkan oo u soo duceeyo in Ilaahay hooyadiisa jannada u kabaraa waxaanu barana مقال كم مقال كيسيه